مجالات هرجيسة وحابيني مدي حالي لغو سوق قبا قبايا عروي مدسة دحمال موضة كسعوتي تازو ساقة بقابسة شركة دا اسكارسين تحصر غاية تلسام ويكسو بندقسة ديجي كلدوان ولغو سوق رنية ديجي دي هوري شركة دا سوي سي معاميش دوغوا ويناين ادي قردين على انترنت كلو يقانو فورتي بلاس بلاس ويساقو كحسب ديجان دا سوماري لان وحانا حيرتان كعروة دا سيكا سوقيب قلي مدح وينكوحيقين كورو سوماري لان مدن احمد يوسف ياسين دكتر ادنى ادن اسماعيل يا قاسمه gudde wasaaradda boosa iyo iskaarsiinta iyo saraakiil sarsaro ka tirsan madaxda shirkadda Telecom ugu horeena waxa munaasabadaasi ka hadlay Farxaan Suguule Guure oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda Telecom oo isagu ku dheeraaday barnaamijka ay soo bandhigtay shirkadaasi ugu duwan yahay 4G hore ee wadanka yaalay waxaad ku kaaftoomi kartaa moobilka aad gacanta ku sidantid waxaad kaga kaaftoomi kartaa qalab walba oo ku support gareen lahaa ama ku taageeri lahaa inaad isticmaashid internet xawaare badan oo 4G ah sida wifi-yada iyo waxa la midka waxaad ka isticmaali kartaa hadii mobile-kaagu uu ku shaqeynayo 4G oo duku ba shaqeynayo inaad marna call-ka ka dirsatid oo telefoonka ka dirsatid marna internet-ka ka isticmaashid sida caadiga ah oo aadan u baahanin device kala oo gacanta ku qaadatay ama jeebka ku hayatay inta waxa dhinac socotay oo carwadi iyo dhinac socotay tijaab nasiibkaaga oo waliba si sharciyada waafaqsan u socotay taa waxaan uga jeedaa SMS kii la soo diray ee qofka tijaabada ku qaadayay oo inuu guuleysto iyo inuu guuldareysto labadaba uu ka filayay tiriboha oo shirkadu wax lacag ah kama sameeyneen SMS-yadii lagu sameeyay tijaab nasiibkaaga sidoo kale iyaguna waxa munaasabadaasi ka hadlay gaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo iskaarsiinta ee Soomaaliland Faisal Cali Sheekh iyo Sheekh Cabdullaahi Barbaraawe oo kamid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland kuwaas oo dhamaantood basu isku mid ku aamana shirkadda iskaarsiinta casriga ee Telecom inay tahay shirkad hadhi habeen iyadu u taagan sidii macaamiisheeda kala duwan ay ula socodsiinay talaabo kasta ay qaado dhinaca tiknoolajiyadu iyaguna ka hadliya ayaa waxay yiraahdeen ujeedada weyn ee maanta aynu u nimidna waxa weeye inay soohidno hawshii muddada 3 maalmood socotay carwadii ay soo bandhigeen shirkadda Telecom shirkadda Telecom runtii waxaan rumaysnahay inay tahay shirkadda ugu weyn dhinaca isgaarsiinta ee Soomaaliya waxaan mahadnaqaya shirkadda Telecom waa adeegyo fara badan oo waxtar leh u qabata bulshadeena kuna soo kordhisay wadankeena intaas ka dibna waxa goobta lagu soo bandhigay barnaamij lagu magacdareeyay tijaab nasiibkaaga kaas oo ay si weyn uga qayb qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa gaar ahaan dadkii ka soo qayb galay xiritaanka carwadaas iyadoona halkaasii 105 ka mid ah shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telecom ay ku gudoostay abaalmarno kala duwan ay ku guuleysteen oo ay ka mid ahaayeen gaadiid laptopyo mobilada loo yaqaan smartphone-ka shirkadda isgaarsiinta Telecom ayaa yidu muddooyinkii u dambeeyay waxay dadaal dheeraad ah ugu jirtay sidii ay kor ugu sii qaadi lahayd adeega kala duwan ay u hayaan bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan macaamiisha shirkadaasi